waxaan u mahadcelinayaa shacab weynaha reer Geedeer ee Chief Aqilo Uqaal Culimaawdiin waxgarad aqoonyahan iyo haweenka dhamaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaanka bacdi halkan waftigan heer gobol iyo heer degmoon ku mareynay waxaan u soo kicitinay in aanu soo aragno ama soo booqano ama martiqaadkii aanu ka helay beelaha deegaankan dega beel kamida oo Geedeer iyo Ballihadac martiqaadkuna waa Geedeer halkaas oo aanu soo gaarnay maanta nimi si wanaagsan nalogu soo dhaweeyaa adii aad tii aanu soo dhaweysay waan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweyntaasi waxa qayb ka ahayd maayirka degmada Buuhoodle oo iyadana aad iyo aad uga mahadcelinayo sida sharafta iyo quruxda ay noogu soo dhaweysay iyadoo oo dadku xidhanay wareedhe maayirkii Buuhoodle talo halkan maxaa galay dadku dee gobolada la kaleeyay haddana deegaan baa la kaleeyay oo qof walba meel buu u dhashay deegaankuna dhinac walba waa deganaan karaa Sool iyo Buuhoodle waa la kala deganaan karaa waxay ka soo jeedaa deegaankan aynu maanta ku suganahay waana uga mahadcelinaynaa in ay iyadii nooga soo horreysay oo ay soo dhaweyntii iyadii dadkii soo dhaweynay ka mid noqotay inagu soo dhaweysay halkan aad iyo aad baan iyadana uga mahadcelinayaa waxaan filayaa waxa naga sugeysaan waxa weeye waa waxqabad waxqabadka yadaynu mar dhow waxaan u maleynayaa jiribka inuu soo aasaynaayo wixii aanu qabanayna waa sheegayna waxaanu wadnayna waa sheegayna waxaanu soo wadnana waa idin sheegi doona waxaan filayaa inaydaan marnaba ka qatanayn waxqabadka gobolka markaan si uu eego abaartii oo kale aan waxaan isla abaartii deegaamada waaba loo sad burinayo xoogaa baanu dhinac ugu badinaynay laakiin cadaaladda ka muhiimsan wax walba oo in dadka loo cadaalad sameeyo iminka waxaan aad ugu mahadcelinayaa golaha deegaanka oo halkan wada maraya badidoodii oo gudoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood halkan aan maqlayseen inuu ka sheegay inaynu mar dhow dhagax dhigi doono xanaanadii hooyada iyo dhallaanka oo iyada si degdeg ah insha Allah loo dhisi doono aanay ahaan doonan in wax ballanqaad ah ay noqon doonto wax la fuliyo insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh iyagana waa ku mahadsan yihiin arbacada insha Allah waxaa laydii soo diri doonaa raashin labada magaalada leeyihiin oo 200 qoysa biyadaankii waa idin soo gaaray oo uu socdaa shalay ma torraad buu idin yimi shalay tii idin yimi waxa weeyaan waxaan qabaa in laydii ku soo degdegay boo deegaankan iyo degmada Boocame labaduba ay degdeg biyadaamis uga bilaabmay iyo xudun saddexda waayo dhulka qaarna biyo waa ku sii jiraan qaarna biyo waa gabaabsi ilaahayna waxaan ku baryaynaa inaa ilaahay raxmada inoo soo dedejiyo inoo shubo gacan bila aadan dee waxba lagama dhargayo bila aadan baynu nahay ilaaha raxmaanka abaa waxina gaarsiin kara ummadda wax gaarsiin kara annagu dee bila aadan baanu nahay waxaanu idin gaarsiin karnaa haba yaraatay ma jirto haddana wax walba idin dhamaystirayna been baan idin sheegin xaqiiqad waxay tahay wixii aanu haynay weelka ku jira ee lahayun baan wax idin ka siinayna wixii kalena waa raadinayna laakiin weelka ilaahay markasta waa buuxa marka uu inaga qadiyana imtixaan baa inagu sugano inama qadiyeeda waa imtixaan baa laynaa layna saarayaayo waxa laakiin de waa inaynu garanaa maxaa imtixaanku yahay xagee laynaga raacay haddaynu garanba weyna ka warramo waa inu idhaa haddeeq bixiyayaashow nala soo gaadhayn raashin iyo biyo dee ilaahay wax ka weynoo deeq bixiyaa ma jiro marka ta ilaahay uunbaa lagaga dhergi karayaa gamcaha ilaahay baa wax lagaga dherkayaa
خير إيه بركة إيه بشبش أيان دي رجينا يا حنملاينا يا إم بدن بين تاجنيدين وقاردم ب ويدي كم هاد علينا بعد كأنه تاجنيدين إلى يساقة رالينا النقطة هذان يذكر راجني وضد أي رف كاديب تيداله كلون يدو بدني دي يدتك بدنا أيانو ويرسعونيني سيان شلالكو وبدن أو دين وحي كلاه هوس يو هردن كانوا حين صارن تونا هوس تدق مدع وعادو حقان إنسان على دينه وريه إن دق مدي متولدي كلام صار لفني من كانوا وح كلا هذا الله إن دق مدو ما يركو حين كو ده أبتاو تينو وأبتي جينو وح يسقو هالكيا حقان إنسان بيسليه بوكسي أبتي عشا لكن أنا أقول وحن الدين شيء يا حقيقة ده أما وينو هلي أما وينو أي لكن مهما دو حتى وريه ماشى عمر كهرات كتير سنة يا في عنا تكشوكت حد عمر كامل دقمة عرشو هذا أنا سوريه يا هرجدي جعلية هل كأري ملاكو في عنا مركا دقمة يمكن واحد مدادات كي دقان كي يدل ولا دقين ياي أو تنل دقين ياي على وكلا بطل دكتور أكو كميل والبو ولا دقين هتنو على وكلا بدين هذه يصير نعدة بدن دقمة تقولوا يمكن أكو بدن أيوم بعد دقمة أما ده مسؤولية الرادي سو حل كيس سارتو يد وترى هذا أنا جحل كيسارية ويا أنا دقان كيو بدن بالنقاد دورن مايو degmadii waa soo qaarayay gacantaani ka saaray waa raadinayna insha Allah bidullahi kariim waa dagaal tagayna een madaxweynaha qaranka degmooyinka magacaabo dalka anigu ma magacaabo laakiin waxa weeyaan warbixin buuxda ayaan u celinayna madaxweynaha waa gaarsiinayaa iyo wasiirka arrimaha gudaha een in deegaankan uu qalmo inuu degmo helo waa deegaan aad iyo aad u ballaaran waa deegaan weyn waa deegaan dad sharaf iyo qiimo leh ku nool yihiin iyadoo gobolkaba ee shacabka ku nool uu yahay dad sharaf iyo qiimo leh ee anigu ka shakhsiyan ka gudoomiyahan aan kala kulmay soo dhaweyn wanaagsan oo aan madaxdii hore ee gobolka joogi jirtay minbilow ila dhamaad aanay kala kulmin waayo waxaan filayaa in tuulo tuulo mooyaane iyo degmada bohol waana sidii waa degmadii waxa la oran doona haduu ugu horeeyo way ugu dhaweeydo waa ninkii habaryoon soo ka bilaabay degmadii reerkooda waan ugu dambaysiinayo aan sahay wiiga ka soo socdaa tagtay insha Allah laakiin min firdhidin ila iyo halkan aynu joogno ila iyo orboogays meel aanan gobolka aanan istaagin ma jirto wa alhamdulillah rabbil alamin een taa ila dharkayn waayo shacabka aad xukumeyso waa inaad isdul taagtaa waa inaad aragtaa maxay qabaan dadku baahida dadku maxay tahay laakiin hadii intaad qol isku soo xidho aad tiraahdo telefoon igu soo warama oo run iyo been waxa lagu sheegayaba aad garan weydo marna lagu yiraahdo inta halkan la soo taago haddii halkan gaadho halkan jabhad baa ku jirtaa ama ciidan baa ku jira tii dhibaatadeeday leedahay waxa een dawladdu de halkan way idin la joogtay taliyihii dhagaweynaha jooga iyo ciidankii oo dhan baa jooga ilaahay khayr siiyo waa nin de sarkaala oo qiimo iyo sharaf iyo qadarin ku leh qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland runtii xaqiiqada marka la eego maan jecelayna hortiisa isagoo jooga ka idhaahdo laakiin de ninku wuxuu qabtay ama wuxuu ugu filan yahay qaranka waa in la qiro waxay nala jooga saraakiish kala duwan oo militaryga iyaguna oo goobta maraya waxa weeyaan inaan isku duubnaano inaan dawladnimadeena ilaashano inaan wada jirkeena ilaashano inaan shacabkeena iyo dhibta ku soo wajahan iska celino ma aha nabada haddii aad istiraadon waa nabadgelyo oo aad nabadgelyadii isku halayso waa inaad eegi kartaa wax kasta oo kugu iman karo oo aad dhug yeelato muhiimaddu waxay tahay in taliyaha iska waramay oo isaguna yiri inoo sheegay booliska oo muhiimaddiisu tahay in deegaankan haduu ka fog yahay caasimadii
degmooyinkii kala ka fog yahay in rug boolis laga sameeyo waa xaq baa loo leeyahay, waana wax dowladda xaq loogu leeyahay. Wax laga baryanayo ma maaha oo la leeyahay waanu baryaynaa hana loo sameeyo. Xuquuq iyo xaq baa degaan kala staa dowladda ku leeyahay. Waxaynu haysanno un baynaan wax ka bixin karnaa, waxna ka dhisan karnaa. Warbixin buuxda ayaanu gudbinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu Ilaahay nala qabto wax kasta oo aynu hadhow hoos isinu raahnayo. Wixii aa korno tiraadeen bay in Ilaahay nagu soo asturo. Haddii Ilaahay la isku xidho waxba lama wa. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Salaam alaykum. Salaam alaykum. Waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. Dalbay internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xubnaato. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.